إخواني إذنكو وحاتهين هويوين باتهين أما قبلاتهين أو هويوين نقون دونا قوري استقرار كيسة هي علمها تربية وحا أساس وعقوفك دومركا قوري إنو مستقر نقضه هي علمها تربية وحا أساس وعقوفك دومركا قوفك دومركا هدي توسناتو علمهنا أساس وتوسع هي sida darteed ee sheekhu arinta uu taabtay dhibaatooyinka jira waxay tahay bariyahan wax laga bartaa internetka iyo facebook iyo alaaba laga bartaa riwaayada la jilahay laga bartaa marka sidii ay riwaayadaha lagu jilahay ama loo la iskuula dhaqmahayay yey rabtaan ninkeedi inay ola dhaqanto gabadhi waxaad ogaataan gabadha qofka dumarka ah ee guriga hooyada uu amarna zawjka uu ah zawjka zawjada waa zawjkeeda haday wadaadkeeda boqor ka dhigto iyadana boqorad bay noqon wiilkeedana boqor buu noqon gabadheedana boqorad bay noqon haday isku dayd inay wadaadkeeda dhulka galiso oo sharaftiisa ku timato iyadana sharafteeda marka iyada sharafteeda ku tumanaysa maxay yeelay zawjkaasi muuqda ee qiimaha leh islaam qiimaha leh baa ka dambaysa la dhihi wadaadka kereedka ana ama rafaadsan ee walbahaarka uu haye dhibaatooyinka uu hayo tuxun baa ka dambaysa la dhihi sidaasaa waxaa ku dhacday adi sharaftaada sidoo kale adi sharaftaada hadday dhacdaan gabadhaada sharafteeda way dhicio waxaa la dhihi gabadha waxaa dhashay islaanta noocaasa dhashay wiilkaada sharaftiisana uu dhicio wuxuu ku dhici aabbaha noocaase iyadoo ay ku tumatay sharaftiisa ay ku tumatay aabbahaasaa dhalay baa la dhihi sidoo intaasoo dhan waxay ku weersanaysaa aabbahaasi ama zawjkaasi in boqor laga dhigo guriga dhexdiisa maslaxadaana ku jirta waxay dhahaan wadaadka oo tarbiyada ka helahayay ka hadlahayay zawjka zawjadiisa wuxuu uga baahan yahay laba arrimood bas labada arrimood hadduu ka helo iyadana madaxu saaran al-ihtimaam wal-ixtiraam ihtimaamka waxaa weeye inaad dar yeesho weeye gooshiisa cuntadiisa dhinac walbaba ixtiraamkana waxaa weeye markuu hadlo boqor hadlo inuu yahay ra'yigiisa taladiisa inaad dhegaysato ood u fadhiisato waxaa laga yaabaa isagoo la hadlay inay taleefon usoo dhaco iyadiibuu taleefon usoo dhici gabar saaxiibadeeda la hadlay ismoogta ukaadi waxay dhahayaa wadaadii ukaadi gabar saaxiibadeeda la soo hadashay marka meeshaa ma ixtiraam baa ka jira marka waxaan rabay inaan ku baraarujiyo hooyooyinka iyo gabdhaha hadday walaal tahay hadday zawjo tahay hadday hooyo tahayba guriga iyo ilmaha tarbiyadooda waxa u ah muhiim iyo asaas u ah qofka dumarka asaas u ah hadday qofka dumarka toosnaato wax walbaa toosnaan hadday ay wax si ka noqdaanna wax walboo dhan baa wax si ka noqon waxaan kaloo rabay inaan ku daro ahmiyadda uu qur-aanku u leeyahay ilmaha tarbiyadooda saameyntu ku leeyahay axadu salafa waxaa laga sheegay ilmahaada qur-aanka xifdisii qur-aanka isaga xifdinhaya ilmaha markaad qur-aanka xifdisiiso qur-aankiibaa isaga xifdinhaya sidaa darteed inta badan sidii la og yahay ilmahaadii qur-aanka la xifdisiiyo wax badan baa u badbaada wax badan baa u dhowrsoonaada gaar ahaan haddii tarbiya loo raaciyo hawshiisa meel fiican bay tegi waad ogtahay waad maqlayseen sheekh inuu ka hadlay qur-aanka fadligiisa oo waalidkii ilmihiisa qur-aanka bareen inay maalinta qiyaama taajil karaama loo xidhayo arrintaa waan ka dheregsannahay sidaa darteed waxaa la rabaa in ay hooyooyinku ku dadaalaan ilmaha inay qur-aanka baraan arrinta labaad ee rabay inaan ka hadlo oo sheekh uu yar daaray waxaa weeye jawaalka ama taleefoonka ilmaha baan ani ka hadlayaa ilmaha wax ku saabsan taleefoonka ilmaha waxyaabaha u horeeya ee uu ka qaado waxaa weeye tarkiiska
أرضي وحاجرة تحفيز كنوع من معي تركيز ك هذه كلمة عربية وهي تركيز كأصومالي أكو قرن هاي هذا واحد نقول دعمه وجره تركيز كوحوي إن درين كذا مشاعر هذا أضحى من الكوة جهده ما شاء يرى أوفر إذا الكوة جهده يا هذا ولا فهمي سوما ولا فهمي ما كان الماء التركيز كو كقاضي سيدا درت الماء وحال اركيسا عشر كي اخرين هيا لكن ما حفظين كرو يا ها لا سعشو شيخ خليفة با يعني وسو برارجي يعني وانا وعي قاعده يا درين كاد كل او جوغه وي ماركا وح اد مرتبت ان القران كحفظت مثلا marka ilmaha tarjiisku ka qaada ilmahi waxa la arkay kitaabka quraanka uu hoos yaala sheekhna uu umarnay akhri buleeyay wax meesha karo fiirinaya hada karo fiirin waxaan la hadlay hooyada baan weydiyo waxaan idhi ilmahan maxaa seebay wax ka yihiin in ama computer loo daaro ama telefoon loo daara la ii sheega waxaan ku wari muxuu ah gabar bay ahayd gabar yar bay ahayd xilada ka qaaday muxuu aha cashirka ay u soo xifin laadahay waxaa weeye cadana tarkiis tarkiiskana waxaa ka qaaday telefoonka iyo tv-ga hooyooyin badanna waxay iskaga aamusiyaan sidoo sheekh oo noo sheegay waxay iskaga aamusiyaan telefoonka iskaga aamusiyaan in aad dhib ku mudato ama dhib aad kala kulanto ilmaha aamusiintiisa iyo daryeelideedsa yaa boqolkiiba boqol kaaga fiican hadhow waxa kuu soo noqonayana kaaga fiican in aad ilmaha telefoonka aad siiso ku mashquuliso taas waxa ka daran waxyaabo badan fikri ah fikirka oo inxiraaf ku dhaca caqiidada ka halowda waxyaabo badan baa yaa ka tartid mahay inta kadib saddex arrimood oo tarbiyada ku saabsan baan rabaa inaan idin sheego iyo qur'aanka in ilmaha la baro waxa weeye arrinta koobaad waalidka waxaa laga rabaa ilmahiisa inuu jeclaado inuu u naxariisto inuu daryeelo ilmahaada hadduu halkaa ka soo galo intaad u istaagta sidii boqorkii madaxa ka dhunko ilmahaada weynee ixtiraam sii u naxariiso u dhimri ha ku aamina inaad maslaxadiisa ka shaqaynayso ha ku aamina inaad jeceshahay oo naftaada aad ka jeceshahay ha ku aamino ha ku aamina inaad wax walbaba isaga ka hormarinayso wax walbo dhan inaad isaga ka hormarinayso ha ku aamina ilmahaada markuu halkaa u gaaro masiwaha u gaaro waxaa la rabaa hooyada inay xaafad kale u wareegto ay caruurteeda ka tagto inay ku adkaato liajli ilmaha say u jeceshahay oo indhaheeda inay ka qorsoomaan aysan u rabin darteed waxaa la arkay haween oo aroos baa laiska aaday oo iskaga maqnaanayaan habeenkii bay iyagoo guuraysa imaan waxaa la arkay aabo oo magaalada markuu soo aado ilmihiisa u soo xiisoonaya sidii intaasoo bilood isagoo ka maqnaayo kale hooyadiina sidaasay yeelaysaa marka waxaa la rabaa in aad ilmahaada xoog yani sida aad u jeceshahay darteed inuu indhahaada ka qorsoomay inay kugu adkaato markaad intaa samayso wuxuu kugu kalsoonaanayaa si uusan cid kale ugu kalsoonayn ruux kasta oo lacag siiya oo damca inuu duufsado kool la ka yeeli mahayo maxaa yeelay adiga jacaylku kuu qabo meel foog buu gaaray suu kuu kalsoon yahay kalsooni aan wax la kalsooni aan noqon karin saaxiib kasta hadduu samaysto qof kale kuma kalsoonaanayo markaad arrintaas samayso waa tallaabadii u horreysay tallaabada labaad adiga markaasi wixii aad la rabtay inaad ku beertood ku tarbiyayso ku dadaal oo ihtimaam sii matalan qur-aanka oo kale hooyooyin badan iskuulkay danayaan oo daryeelaan laakiin qur-aanka ma daryeelaan ilmaha iskuulka markay u daydahayaan labis fiican baa loo xidhaa cidiyaha laga jaraa timaha loo xidhaa kabe buud iyo sigsigaa loo xidhaa sidii isagoo safar u socda markaasaa la dirayo waqtigiina waxaa lala soo istaagaa meesha wadada laga soo istaagaa gaarigaa laga sugaa maalinta uusan iskuul jirin oo uu qur-aan jiro walaadkii oo khamiiska wiil ilmihii oo khamiiska guleysyaha ka gogo-an yihiin gabadh hadday tahayna ay
حجابك أي قبته هذا الحجاب لوسو حرويه أي دعيها أي محوها أنت ذي كذا تلتعله والحمد أي كتلة قرآن الله ديارين وقت هره يا لصادري المها مركم حكر على عاية إنه سكول كان مهم سيئه قرآنك سداس كتر بيوه بهدو هذا مركز سكول مويهنا قرآن أكتس معنا بكم يالن هاي وحال هذا مركز المها أصادري سو وقت هره معلم قرآن كجرو وقت هره أك قرآن في عنا كدو عن قرآن هره أضياره وأقول سأو قبي نرفع عن أحد أفرى وليبة كبعدنا أنت هتسير في عن أولى بستو سقوطي إلى الباب كلاجات الباب كلاجات سيد أروى محوها بقر كي مقالة ذا وكسفرين هاي مقالة ذا وسقوطينا الباب كجين هاي قلة الباب كخلاص ونقو أروى أدعى عيني سعدنا دعاء ويسوس عطا سلطان سيد أقلة وح الله وحي أدعى عيني سأم أكتر مهم كا يا أستاذنا مهم أكتي سكيا لأن ما دام أوجيها إن عند مسألة حديث كشقيان يسوع أرجعش كوك السوني وحول باء أدي الاهتمام سيسو يسألنا اهتمام سين وحول باء أرجعش هاي يخرج علام وحول باء أكبر بارنا يسوع يكأقبله أنت ما كسر لعبت وقت سالة سالة يس محوها قرآن كيو وحي لم يكرمبا يوحك تاس لم يده إنه ذكر بتباريو إنه سندريس كوك حد جذبين إن رمت الشيوخ رمت كده على يوين كده برده وتحن مغلي الشيخ له والد كالمها بنت بران محي علي الباب على سوق راعي والمه با يا أوي من هو يدي أمي أبيه روح با تعلم مكاسة وحلقه وحط على مجوه مجوه كده هدوء كالمه إنه جوه أكان وقت بنت مكا عادي بكلام نقول هذا أكتس أخلاق دي يصير لغو تربيةنا هي مركز أدب كوسورة جلي المي مركز صاجع لاته أو تقدرسه أو وينسه أو نحرسته أو محاو وحول بكار مرسي وحول بقى عليك أكو بربارسه وخاقبلي أرنت السدحات مهم كأحاوي إن أد إلهي أبرده سجودنا أد أبرده وهذا دنينا يسوع الم هذا إنه مستقبل كوقف ونحسن أنوض إلهي أبره إلهي أبره هذا ما أنت عرفت يسوع وحسيكين عاو هكسي حنن إلهي سجود أو بره من شيخ أو حال ليدي المهار عروتك لو كفي عينيني تدكك ليو دادال بحين هيان أو وحو البسامين هيان با يا إلمه أي كري لايهين مركا محاي إلمه أو المهار محاي كفي عنادين باليد وحو المهار إلهي بان أو بريا ينعان إنو إلهي إيه هجاجش يعني مروا بإلهي أو بريا بو قف كان هدي أب حسو أو تربية يسو إلمه كودة ياشو انتا آن شاك نايب أعصم يسو oo ilmaha uu ku hagaago waliya iska ilaali inuu isla weyn ku dhaco ilmihi ana tarbiyeeyay hadhin ana tarbiyeeyay hadhin waxa tiraada ilaahi ba ii hagaajiyay ilaahi ba ayna tarbiyeeyso ku waafajiyay inaad u duceys ilaahi ba ku waafajiyay inaad ka dalaash ilaahi ba ku waafajiyay marka labada arimood arimahaasan rabeen inaan ku yar daro